dhismahan xaruntan oo dhawaan la soo gabagabeeyay ayaa ah dhisma muuqaal qurxoon waxayna ka kooban tahay 18 qol oo isugu jira xafiisyo hoolal shirar iyo qaybo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdi Aziz Hassan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan wasiirka qorsheynta agaasimaha guud ee wasaaradda wasiir ku xigeenka wasaaradda iyo masuuliyiin kale ayaa xiriga ka jiray xarunta cusub ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax ahna helibaanka dooran ayaa sharaxaya dhismahan faday kaliya in aan ka kooban kelmaday wasaaradda waliba ka koobanta tumishan xafiis oo maylan raayis shal duwan samarhaantiina qaybta wasiirku xigeenkii agaasimaha goona go'onta inta kalena maylan raayis xafiis oo shal duwan samarhaantiina space file oo working station is la raaw mise shaqaale badan ka shaqeeyay kurtiya halli waana ta dhismo shub ah samarhaantiina maylan raayis diyaaran ay haddii hata yaraad in markiiba markaasay waldheeri la ka dara koro wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaan Axmed Madobe Nuno Maxamed Axmed Baashi ahna xildhibaanka dooran ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dadaallo mug leh ay ku bixiyeen dhismaha iyo hirgelinta xafiiskan waa mashruuc kali ah ee horumarineed oo si toos ah u fulinaysa boqolkiiba boqol dowladda ma aha mashruuc la soo marinayo hay'ado kale iyo NGO-yo toos waxa u fulinayo dawladda dhaqaalaha loogu tagdalna wuxuu toos ugu soo dhacayaa wasaaradda maaliyadda waxaana fulinaya wasaaradaha ay qusayso waxaa loogu talagalay mashruucan in sare loogu qaado tayada hay'adaha dawliga ah sida in dhismooyin xarumo ay ku shaqeyn lahaayeen dawladda la dhiso hadda waxaan noo suurgashay inaan dhisno ilaa iyo 5 wasaaradood ay ka mid yihiin wasaaradaha aan kor ku magacaabay dhismooyin kadib waxaa weheliyay shaqaalaysiin tababarid iyo kor u qaadidda tayeynta howlwadeennada dowladda iyo kuwa mashruuca biyoolay waxaa kaloo loogu talagalay mashruucan inay kor loogu qaado wax soo saarka xoolaha iyo beeraha iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan muddada uu soconayo mashruucan ee 5 sano ilaa iyo 39,000 oo qof oo Koonfur Galbeed u dhashay waxaa alla mahadi ah maadaama uu ahaa mashruuc oo tijaabo ah oo 5 sano soconayo haddii lagu guuleystana uu leeyahay phases badan phase 2, phase 3, phase 4 iyo muddada dhow iyo muddada fogna socon doono ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdi Aziz Hassan Maxamed Laftagareen oo xiriga ka jiray xaruntan ayaa ku bogaadiyay wasiirku xigeenka agaasimaha iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta sida kartida leh ee ay ugu soo dhalaaleen isla marxantaasna ay u hirgeliyeen xarun cusub wasaaradda qorsheynta waxay nasiib u heshay mashruucan biyoolay bangiga adduunka uu fankiisii lacagtiisa bixiyey inay ka helaan xafiiskii iyo xaruntii ugu weyneyd ee wasaaradda maadaama wasaaradda qorsheynta ay tahay qorsheyntii iyo maalgashigii iyo iskaashiga caalamiga ahaa ee state-ka ay tahay ayna u xilsaaran tahay xiriirka caalamiga ah iyo dhammaystirka iyo wadahadalada mashaariicda state-ka ayaa iyada mas-uul ka tahay waxaa nasiibkeeda noqday inay hesho xaruntii ugu weyneyd xarunta qarashkii loogu talagalay iyo wixii la rabay in lagu sameeyo waa ognahay inkastoo aan extension aan codsanay haddana wixii loogu talagalay iyo quruxdan iyo bilicdan iyo xaruntan saan u weyn waxa weeye waa dadaal ay samaysay wasaaradda goboleedka Koonfur Galbeed Abdi Aziz Hassan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka dahfuray xarunta wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xarun casri ah ka dhisatay gudaha magaalada Baydhabo Maxamed Aadan Socdaal TV ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland